kulanti wacan daawadayaal halkani waa shabeelle t v barnaamijku waa diradda shabeelle waxaan ahay cabdicasaar guuleed qodobada barnaamijka aad ku daban doontaana waxaa ka mid a wasaaradda owqaaftay arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya oo shaacisay xujeedii ku geeriyootay xajka sidoo kale barnaamijka waxaa idinku waynaa dowladda qatar ayaa waxa ay ballan qaaday inay dib u dayactiri dhismo ay ku samayn doonto dekedda hobyo ee gobolka mudoga sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan kulan loogu duceynaya allaah u naxariistay sawirqaade cabdinaasir gacal oo muqdisho lagu qabtay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kulankaasi ka qayb galay ayaan barnaamijku idinkugu soo gudbin doonaa sidoo kale barnaamijka waxaad ku daawan doontaan tababar ku saabsan kor uqaadida wacyiga gabdhaha saxafiyiinta oo muqdisho lagu qabtay qodobada iyo qodobo kale ayaad barnaamijka aad ku daawan doontaan hadduu alla idmo barnaamijkan haddii uu ku dhaafo waxaad dib uga daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenahay sida facebook-ga youtube-ka shabeelle t v waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijkeena wahagaagan daawadayaal aan ku bilaabay sida hordhaca barnaamijkeena aad ku daawanayseen wasaaradda owqaaftay arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay ka warbixisay xujeedii sanadkan ku geeriyootay iyagoo dhanka kalena sheegay qaabkii xujeeda soomaalida ee wasaaraddu ugu adeegtay muddadii xajka ay gudanayeen wasaaradda owqaaftay arrimaha diinta xukuumadda soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan ay ku geeriyoodeen afar ruux oo xujey ah kuwa oo midi haweeney tahay gudoomiyaha guddiga garsoorka owqaaftay arrimaha diinta baarlamaanka dowladda federaalka soomaaliya shariif sheekhuna maye ayaa waxa uu sheegay in sanadkan uu ahaa xajkii ugu wanaagsanaa ee wasaaradda owqaaftay arrimaha diinta uga mahadcelin dadaalka ay gelisay dardargelinta howlaha xujeyda soomaaliyeed waxa uuna sheegay in wax badan ay ka qabatay adeega xujeyda soomaaliyeed ee sanadkani dhinaca kale waxa uu sheegay in sanadkan wasiirka wasaaradda uu dadaal dheeraad ah uu ku bixiyey isagoona kormeer joogto ah ku sameynayay goobaha xujeedu ay deganaayeen waxaa dhiman oo keliya hadda inta xujaayda ah oo duwaaba in dalka ay ku noqdo ayaku nabad iyo salaamo ah runta annaka guddi ahaan oo annaku ka wakiil ah golaha shacbiga waa wareegnay waxaan dhowr meel ayaan tagnay oo xujaayda la dejiyey waa ku dadaalnay inaan xujeyda laftigooda mid mid inaan wareysano waxaan diidnay xataa dadka mas-uuliyiinta inaan wax weydino xujeyda ayaan wax weydinay runta waxaaweye intii aan wareysanay qof walba wuxuu leeyahay sanadkan waa kow haddii la fiiro sanadihii hore iyo sanadkan ah sanadkan ayaa si fiican ayaa loo soo dhoweeyey xujeyda ah adeeg fiicanna way heleen runta ah hal meel mooye oo ay leeyihin xooga yar wuxuu ahaa taag ah laakiin gudaha jiifkooda iyo soo dhoweyntooda iyo cuntadooda iyo mashaa'iqda la joogin ayagoo mar walba cashra bixinaaya siinaaya waxaa waaye waa oke waaye adduunku waxaa la yidhi waa sheeko iyo shaahid waaye annaka runta waxaa waaye wixii aan indhaheen aan ku arag sheekada sida hadda wasiirka noo sheegay kutirkuteynka ah dad aan 400 aan xejinin iyo ma wax aan aragnay ama xuji qof noo yimid oo noo sheegay warkaas ilaahay ayaa laga baqaa
وحبا كمجرا رونتا واي أنك وحي عن عرقني أيان شيغينا لكن وح كتر كتيرا سيدا وزيرك وشيغينا رونتا واب إذن كلفتقينا وعرقتنا فيها بساسكي الوقع دي يميلي للدجيي الحمد لله حتى قبل قبل أيال جوغا وحكا لنا ما لب هذا حجيدينا قاري إلا حتى أنك إهاني الله أنعرسو معركة إلهي أكسو معركة جنة الفردوس وأفر دمرا يحلن أيال الشيخ الحمد لله واجرا دور خف سدع دمر يحل رك إيو دور خف أيال يري أو اسبتال كجرو أيا كان وعن ورجينينا إلهي إنو معركة عافي ما تغوذسين مركة رنتا وإنتاس وحان رجينينا سنة دنبي أنا السنة كي تضوء يطمن يسدد يطمن مئمان لكن دتك يمد واجوجا وأنا لجوجا عياك كور بحين كرا السنة دي ورئي السنة كان رنت واتا لكن أنا دت كان أركي وحجيد عن أركي وسنة كسدد يطمن حجاي هي السنة كان أنا هرت وحان كهل أيروبورك أيروبورك السنة لوس ولوي دتك يا بكهلي رنتا وهاي أيروبورك أسوال ورفاد جري سدد ساعة أفر ساعة الجوج جيب شنسا وأرغني لكن السنة كان الحمد لله وعاوة الدولة دينا نويت ذا شيء وزارة دولة السعودية كان خير الله سي ويت ذا لي ويت ذا شيء إذا لفتينا حليوان أحمد طوع كم إذا قد ينقر صورك وقاف تأريمها الدين تبارلبان كدودة فارك الصومالية أي أنا عكاليك وربيحي سيدة حجية الصوماليات أهلان أدي جدا أدياري سي وزارة وقاف تأريمها الدين تحكومة فارك الصومالية وحاولنا الشيخين سنة كان وكدونا سنده هراء بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على نبينا محمد واربحين تقوصة وشاقين واي وزيرك ايو قدوميها قدقة فرق وين ايا اقول لحي حجي دي ليدك اللي ليد قرينا اي سندك هراء سندكان ليدك وحا هي وزارة حجك اوقافت صوماليا وحد ريميسا ان وحوال بأي سيدي لو طلقل ايو لحين danka xujeeyda mashaacirka markii loo raray han noqoto basaska iyo adeegooda soo dejintooda iyo gurmadka caafimaadka waxyaabo badan isbeddel xoog leh ayaa ka muuqday markaad fiirisid sanadadii hore iyo sanadkan aad iyo aad ayaa loogu guuleystay wax weyn ayaa qabsoomay inkastoo propaganda dad ay fidiyeen ay jirtay ay dhahayn 400 oo xujaaj ayaan xajinin arrimahaas meeshay ka imaadeen ilaa hadda anaga ma garanin mana fahmin dad u jeedooyin kala wata inay ahaayeen ayaan rajaynaynaa saas ay ila tahay anaga indhaha anaga kumaanan qaadin xujeeyda meel kasto la tago serviceooda iyo transportkoodii oo la raray mashaacirka loo raray noloshooda caafimaadkooda wasaaradda wasiirku u weyn yahay daba urdaayo daba taagna waxaan shaahid ka ahayn in wasiirka xataa teendho teendho uu galay oo dadka asaga inta kasoo baxay u dhahay asaga iyo bixtadiisa gadaal socoto oo labada socdaan sanadkan xaj mabruur aha marka aad eegtid soo dhaweynta airport sida gudoomiyaha u sheegay laga soo bilaabo ilaa iyo dejintooda laga sii ilaa iyo mashaacirki loo raray ilaa iyo arrimahaas oo isku xiran wasaaradda aad iyo aad ayay u dadaashay ugu dambeyntiina wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda federaalka Soomaaliya Sheikh Nuur Maxamed Xasan ayaa waxa uu sheegay in isbeddel ballaaran lagu sameeyay arrimaha xajka waxaana sidoo kale ka hadlay xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay xajka wasiirka ayaa waxa uu sheegay in adeeg wanaagsan loo sameeyay xujeeda Soomaaliyeed wuxuu dowladda Saudi go mahadceliyay sida wanaagsan ay u soo dhaweysay xujeeda ka kala timid wadamada Islaamka inta tirada ilaa ay haddan ognahay xujeeda Soomaaliyeed ee sanadkan ku geeriyootay waxay gaaraysaa ilaa 4 wa 3 dumar iyo hal rag intaan ognahay sanadkan xajku wuxuu noogu soo dhamaaday si nabad ah waxaan rajaynaynaa haduu Ilaahay raado sanadaha soo socda san isi ka fiican inuu noogu dhamaado haduu Ilaahay raado insha Allah haddana waxaan diyaar u nahay in xujeeda Soomaaliyeed dib loogu celiyo dalkii darada ay bilaawday diyaaradda daala inay dib u celiso Muqdisho lagu celiyo iyagoo nabad qabo sidoo kale shalay diyaarad kale oo Ethiopian Airlines oo Madiina ka baxday ayadana waxa dib loogu celiyo xamar ilaa dadka intooda badan ay ka baxayaan anaga halkan xafiiska ayaan fadhin doonaa
وكور قبلنا هدو إلهي رادو جدول دو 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 والا سعنا وحنا كان كل حفيز كنو يالا وحنا رأينا هل كان أومد علي الدولة السعودية وهرية أميركا بقرك سلمان بن عبد العزيز آل سعود ولي عهد جيسم محمد بن سلمان وأذين حجيد ضيوف الرحمن مالك استودلك إسكاي مادن وحلو جا مالير أو أد وير وكعبده دور مليون إسكو إيمانين ودريم قرتا علاس كم هش سكت لان كرو قف كهر تعد السعودان الأركين مركز سول سي جي استوى كاسير دمايا مركز إن شاء الله وحن أد ومهد علنا حجيد الصوماليات إسكو جود القاتين نحرس أموجيان مد كلا وكور قبو إسكون حريصنا يان كان حنوسن إسبتال لا العرراي أسعاف كل أقوى عاي مركو حرجين إن هدو إلهي رادو إن شاء الله سنة كصوص عدنا إن شاء الله سنة كسنة كفي يعني نوصين نقض نقول أيدين رجينا إن شاء الله وما سنتين واجاك إن دا وضيال ولي واحد دوا نسان برامج كاتيرة دشبل إمك هاديان إجنو كلن دعاء حيا وحا مجال ذا مقدس الله قسم يا الله ونحرسته سوير قاده عبد الناصر عبد الله قال ودوان كو غيريوداي دغال لخمري دولد الصوماليه اي الشباب ديغان كو ديغله اي غوبلكا شبيلدا هوسه كولان كان ايا غورين waxaa ka hadlay qaar ka mid ah masuuliyiintii kulankan ka qayb galay oo ay ku jiraan xildhibaano madax warbaahineed iyo waliba qaybaha kala duwan ee bulshada iyo qaar ka mid ah eheladiisa hadafu laha isagoo dhaxmarsiinayna ku dhinte hadii hadafkaas meeshaas uu ku baabo cadawgii dilay waa guuleysteen waxa xaqiiqda laakiin arada aan ka qaadno ama ii sheeg xanaaqii dhimashada walaalkeen aan ka qaadno hadaan ku baraarugno dhiranaan inaan ka qaadno inaanan ka qaadan qabjab inaanan ka qaadan ee dhiranaan aan ka qaadno oo ah inaan ku dhiranaan anaga walaalkeen wixii oo ahaa inuu u niyeystay oo uu ka shaqeynayay oo ciidankiisa uu ku garab taagnaa ama deegaanada wanaaga ka soo tabinayay hadii aan anaga aan ka dhabayno inteenaanu suxufiye message in lamida ay ku dhiradaan sida hadda dhacdayba geeridii gacal kadib waxa dhacay rag badan oo maaragtay hore aan looga baranin qormooyinka qaar inay maaragtay bilaabaan inay ka caradi iyo xanaaqi inay bilaabaan inay ku dhiraan xaqiiq inay ka hadlaan wada sax ah ayuu ku dhintay anagana wadadaas aan wada sugeys marka Ilaahay uu naxariisto anoo ku hadlaya gudiga qaban qaabada oo tacsiida walaalkeena isku qaban qaabaynay ilaa aaski walaalkeen ilaa hadda waxaan ku guda jirnay in aan ka qayb qaadano tacsiida walaalkeen runaantii ولكن الله نحرست مسوي علي كرنا لكم حكوا دذالين إن قوسكين قوسكيسا ولا ليه إقرابديس أن إن قرب استايل كرنا إن صاحب في عنها أن رون أنتي تصنو رون أنتي وحوين أيا نوهر قلي ما المهس يهبين داس أن سعون وحوين نوهر قلي وحأمة علنا قاركم إذا سعفين الصوماليات قاركم إذا ورباين الصوماليات ما ملدوا ذا قاركم إذا talyaasha ciidanka xooga dalka ee booliska haba ahadaane oo ayagana mar walba markaan u tagno nisoo dhaweynahay nagu dhira gelinahay inaan mar walba garab istaagno markaa waxa Ilaahay kugu hareereeyay oo kugu hareereysan meelna muuga baxsanaysid markasta ha Ilaahay xasuusano walaalkeena u duceyno Ilaahay waxaan ugu bareynaa walaalkeen jannadii firdowso haddaba dhinaca kale daawadayaal kulankaasi ducada waxaa ka hadlay agaasimaha idaacadda ciidamada qalabka sida ee raadiyo muqdisho maxaa muuse ka oo ka tirsanaa sawir qaadahan muddadii uu u shaqeynayay waxa uuna sheegay inuu ahaa nin howlkar ah dhinaca kale waxa uu ka taariikhiyay waxyaabaha lagu xasuusan doono alaa uu haystay sawir qaade cabdi naasir gaal walaalkii waxa uu ku dhashay magaalada muqdisho wax ku soo bartay dugsiga sare uga baxay ugu dambeyn waxa uu ka baxay jaamacadda Horseed ee kulliyadda IT ayuu ka baxay maalinta arbacadeed uu geeriyoonay maalinta arbacadeed ka horeysay ayay ahayd xafladiisa qalinjibinta intaas waxa uu dheeraa waxa uu qof xirfad leh oo xirfadiisa ay aad u sareeyso marka aan fiirno dhinaca kaamirada dadka farakutiriska ay la tilmaamo ayuu ka mid ahaa haddaba muddo 10 daqiiqo ah oo dadkii munaasabadaasi kulanka ducada ka qayb galay ee quraanka ay u akhriyeen si alle ajr iyo xasanad uu laha ka siiyo markaana qabrigiisa ugu waasiciyo sawir qaade Cabdi Naasir Gacal ayaa kulankaasi waxaa soo xiray markaana dadkii ka qayb galay u duceeyay xilibaan dalxa oo ka mid ah golaha shacabka baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya waxa uu sheegay in loo baahan yahay in
ثعفين تصوماليات حلد أتا كوشا قينا يا إندولاد تصومالية أي كاكا عن سيان مادام وويري وربهين تمدى حبدان إن يتهاي تنكلية دولاد تصومالية قلدات كذا صحظة إسرامار كان لوب بهاي هاي إندولاد تصومالية أي كاكا عن قبط صحافة دا إبراها بلشادة ليسكو مشغورين وحيابها آنان بادي آنان قيمة لهين أي وقت بادن لقوب بحيو أيادو وحيابي مهم كا يدالكينا وباهنا يدالكينا وباهنا يعني oo aad ma aragtay oo ayaga low profile looga dhigaayo ma gartay dawladdu waxa waajib ku ah inay dhalinyaradan u istaagtay ee maalinba mid sida loo dilay ee la rabay in la cabsi geliyo in la caajis geliyo istaagi waayay ee wali wada maalin walba qof baa la sagootinay intaas oo waxaan ognahay wariyaal ah anaga marmarka qaar markaan aan ragga qaarkii aan iska dhicinayno waxa maanta ee wadanka ugu geerida badan ama waa saxafiyiinta ama waa xildhibaanadu ama waa ciidamada qalabka sida haddii inta kale laga reebo ayaga si jumla jumla ah oo ma aragtay intay meel waxay ka dhacan qaraxyo oo aanan loo kala aabayeelin rag iyo dumar ama bulshada nooc kasta ahaatee ayada ay ku dhimanayso marka waxa waaye laa yacrifu alama aljamri ilaa man daasaa calayhi xanuunka ma garto dhimbisha ilaa ninkii ku istaagay mooyaane ma gartay waan ku wada istaagnay xanuunkeedaan dareemaynaa nin walaalkaaga ee laguu soo diray gabar walaashaada ee laguu soo diray waxa iyada ay kuu geysato ama dhibka ay kuu geysato xanuunkeeda waxaan u malaynayaa wax adiga aad dhaqso oga fayoobaan kartid maaha maxaa yeelay ninkii xakiimka ahaa muxuu yidhi wadambi dawi lqurba ashaddu mudaada dembi lagaa galo waxa ugu xanuun badan mid sokeeyahaga kaa gala maxaa uuna ku tilmaamay inuu ka xanuun badan yahay min waqci sayf ilmuhanadi seefta indiya laga keeni jiray ayaa waayadii hore ay aada u af badnayd oo ninkii lagu dhufta la kala goyn jiray soomaalina waa tagi wax ka tiri wehelkayga nimaanu moodaa muxuu wadda ii fariistay marka annaga soomaalinimadu aan ku dirirno ama aan ku dagaalanno laakiin iyaynaan fursad siinin cadowga shisheeye ee waddankan iyo neecaawdiisa iyo quruxdan wiilashaan waxa loo dilaya waxa waaye mandarkan quruxda badan ayay gudbinayaan no man's land ayaa loo bixiyay waddankan dalkii aan cidibo lahayn ya the failure country waddankii fashilmay ma garta ya economic without country dhaqaalihii aanan cidi ma artay aan iska lehin marka daareenay waxaan ku dhisaynaa nairobi south africa oo maalin waliba nala jiidaya ya dhaqaalahan yaa iska leh dad aanan maaratay dal lahayn baa iska leh ya yuno marka waxaasoo dhan inaan ka damqanno idinkana aw istaagtaana la rabaa runtii waa ila sii tegayaa warka waqtina wuuna soo haya waa maqrib ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanahu watacaala inuu jannadii firdowska ahayd cabdinaasir uu ka waraabiyo intii hortiisa geeriyootay iyo intii lamidka ahayd laakiin dardaarankeennu maxay tahay haddaan magac xildhibaan soomaaliyeed ee qaran aan ku hadlayo iyo haddaan ka muwaadin soomaaliyeed aan ku hadlayo waxaa waajib nagu ah ninka waxtarka ah markuu dhinto si kan kale uu u dareemo inuu hawsha usii wado uu ugu dhiirado dadka uu ka tago oo caruurtiisa leh oo ehelkiisa leh oo shalay isaga uu ahaa ninkii ayaga reerkaasi ee isaga uu u maaragtay taagnaa noloshooda iyo ricaayadooda inaanan la ilaawin dowladda soomaaliyeed waxaan ka codsanaynaa inay gacanta ku qabato qoyskii iyo caruurtii ee uu ka tegay hadday waxbarashadooda tahay hadday caafimaadkooda tahay haddii deegaankooda ay tahay hadday ayaga ee wax kasta oo xuquuq ah ee muwaadin waddankiisa isagoo u halgamaya dhintay waajib ay ku tahay dowladda inay ayada indhaha u kala qaado si loo dhiirageliyo madaxtooyadii waana la joogaan oo balaag iyo raggii maanta ee fariintaasi codka intaan ee ugu cod dheer dowladda hadday ka faa'iidaysan karto laftarkeeda militariga marka la yimaado hubka ugu daran ee weliba ka cod dheer ka dayaam kulul ka fog meel dheer wax ka dirid kan iska leh waxa waaye waa kaameradaas iyo wiilkaa qalinka u haysto waxa ayaga ay kaa gudbiyaan samaan iyo xumaan ha oga faa'iidaysato iyadana intay ayada ee la wareegi lahayd waxyaaba ayaga cabuuriya inay ku dadaasho waxyaaba iyaga farxad geliya dhisa mustaqbalkooda lana siiyo iyagana inay helaan waxbarasho oo ayaga kor ay ugu qaadaan aqoontooda lana siiyo siminaaro joogto ah si loo tayeeyo
أي صحافة دنا النقطة صحافة معناها هذا ولا قرنا يا الدنيا ذا أي سن نقولن كاميرا يا ميكروفون إي ديب يو حانشي إي بلوك نوت سوق بكارة أيه فصح وحي رب أن سوقه أدينا إي سي دي وحارب تدقف كارب تدقعي إدارب تدقو الدلمي وحي رب تدكشك حمان يا سمان رير كارب تدنا معرتكو قل رير كارب تدنا كور أوكعي إي أيضا أن لو أديك سنين سيدي لغو يقيني صحافة وددي صحافة هيد اللوغو تلقلي إني بلشدنا وهي ليان دولة الصومالية إني لقرب إستاغان أيان كعود سنة يا واقعك إن داوة ديال ولي واحد داوة نيسان برامشكا ديراد دا شبالة إمي كاديان إغنى التوابار كسابسان سروقادي دا وعيقا قبلها ثعفين تصوماليات أيا لغو قبتي مقالة دا مقدشو كولن كانوا سعندون لابع إشاء يا وحامان تفري madaxweynaha ururka saxafiinta adduunka AFJ ka oo sheegay inuu aad macna ugu mahadcelinayo dhamaan saxafiinta Soomaaliyeed gaar ahaan kuwa gabdhaha ah waxa uu sheegay in xilligan ay ku shaqeynayaan daruufo adag hadda waxa la daawataan xogayaha ururka saxafiinta qaranka Soomaaliyeed Umar Faaruq oo kulankaasi hadallo ka jeediyay aqoon iswadaarsiga maanta aan furnay wuxuu ku saabsan yahay sida ay saxaafadu door wax ku ool ah ugu qaadan lahayd marka ay ka warameyso ama ay ka hadlayaan arrimaha jinsiga gaar ahaan waxyaabaha aan ugu talagalnay waxa waaye sidii loo awood siin lahaa gabdhaha saxafiinta Soomaaliyeed sidii aqoontooda loogu qaadi lahaa iyo anagoo ka wada hadlayno tacadiyada iyo dhibaatada gooniga ah u ah gabdhaha saxafiinta Soomaaliyeed dalka yacni qaybihiisa kala duwan ku nool waxaa tusaale ahaan annaga aan xoogaa saarayna waxa ay tahay in maanta gabdhaha saxafiinta Soomaaliyeed ee ka shaqeeyo mihnada saxaafadda inuu tiro ahaan inuu kordhay balse caqabado ay u gooni ah inay jiraan haddii ay ahaan lahayd caqabado ka soo wajaho goobaha shaqada haddii ay ahaan lahayd caqabado ka soo wajaho goobaha kaleenta ay shaqooyinka u tagaan markii ay war doonayaan ama markii ay rabaan inay war soo saaraan ama inay war soo tabiyaan sidoo kaleenta waxaa u sii dheer gabdhaha handadaad loogu talagalay ayaga kaliya oo loogu talagalay in loogu cagajugleeyo loogu talagalay in lagu dhibaateeyo marka waxyaabahaas ayaa laga hadli doonaa waana tababar ama aqoon iswadaarsi muddo laba maalmood ah socon doono waan ugu talagalnay inay ka soo baxaan go'aamo wax ku ool ah oo taabanayo si aqoonta yacni gabdhaha saxafiinta kor loogu qaado loona tacaalo dhibaatooyinka gabdhaha saxafiinta sida gooniga u taabanaya waagaageen daawadayaal weli waxaa daawanaysaan barnaamijka diiradda shabeelle iminka aad yaan eegno shacabka ku dhaqan degmada xamarweyne ee gobolka banaadir ayaa xilligan waxay ka qayb qaadanayaan ololaha nadaafadda iyo bilic soo celinta qaab isxilqaan ah haddaba wariyaha jaan saalax ayaa xilli ay maamulka degmada xamarweyne iyo weliba shacabka ay ka qayb qaadanayaan howlahaas isxilqaanka ah ee lagu nadiifinayo degmada iyo qaybo badan oo ka mid ah xaafadaha degmada xamarweyne waxa uu la kulmay xogayaha degmadaasi waa cidid cabdiraxmaan aadan ka warbixiyey qaabkay u soconayaan xilligan ololaha nadaafadda ee degmadaasi waan salaamayaa bahda shabeelle waa idaacaddaydii waa telefishinkaygii aad iyo aad aan ugu faraxsanahay maanta inaan ka hadlo waana salaamayaa dhammaan inta bahda shabeelle ka shaqaysa sidaa ujeedaan maanta waxaan wadnaa olole nadaafadeed meeshan waa maktabadii qaranka dad wax magarad ah ayaa waxay soo dhigaan xilliyada dambe habeenkii iyo maalintii mararka qaar qashin mana ahan goob qashinka loogu talagalay marka nadaafaddaas ayaa maamulka degmada xamarweyne oo anigu xogayaa aan ka ahay ay maanta wadeen waxaan rajaynaynaa inaan ku guuleysto doono haddii la yiraahdo waana olole nadaafadeed oo maamulka gobolka iyo maamulka degmadu ay ka wada shaqeeyeen waxaa kaloo maad celinayaa dadweynaha degmada xamarweyne oo hooyooyinka ugu horeeyaan oo iyaguna qayb weyn ka qaatay maanta ololaha nadaafadeed inaan halka nadiifino dadka degmada deggan iyo degmooyinka agaarka ah lakaga keeno qashinka waxaan ka codsanaynaa inay qashinka naga joojiyaan ciddii qashinka naga joojin weysa tallaabo sharciyan ka qaadi doonaa haddii la yiraahdo xogaye goobtan waa maktabadii iyo eeneya waa farsamayaalihii dadkan goobtan loo caymay inay qashinka ku soo shubaan mise goob qashinka loo caymayaa jirto oo inta si qalad ah ayaa loogu soo shubaa inta si qalad ah ayaa loogu soo shubaa cid meel loo caymay ma jirto waana mamnuuc maktabadii qaranka eeneyadii farsamagaalihii gurigii hooyooyinka meeshii madaxdu ay maraysay ayay qashinka lagu soo shubaa waana qalad
waxaan uga digaynaa dadka qashinka meesha ku soo shuba ilaa heer maxkamadeeda la tegi doonaa haddii qashin dambe lagu soo shubo. Ma jirtaa goob qashinka loogu caymay oo gawaaridu waaweyn ee qashinka ka qaado? Dhibaatooyinka magaalada ka jirta haddana Xamarweyne aaday dhulkeeda u yar yahay, degmo ahaan waa 1 kilomitir iyo bar isku weera, lagama samayn karo bar qashinka lagu sameeyo. Waxaan samaynaa in dadku guryaha ay ku hayaan qashinka ama goobaha ganacsiga, kadibna aan ka qaadno inta baabuur u geyno. Marka sidaasaan wax ku xalinaa maktabadda qaranka iyo meesha faras magaalaha in qashin lasoo dhigana waa mamnuuc. Wagaagen daawadayaal, intaa ayaan jecleen inaan kusoo gabagabeeyo barnaamijka diiradda Shabeelle. Waxaan ahay Cabdicasaari Guuleed, sidaasi nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii uu barnaamijkan ku dhaafo, waxaad dib ugu daalacan kartaa baraha bulshada aan ku leenaa sida Facebook, YouTube-ka Shabeelle TV.